audit reportiga waxyaalaha lagu soo ururiyay 2015kii weyn inta badan waxa laga yaabaa waxaan bilaabaynaa 2017kii hadda DC marka waa almost waxyaalaha qaarkood 2 sano ka hor waxa ugu dhowaa sanad noqonaya taaliftigeeda inkastoo dalkan la qabno haddana farsamo xildhibaanadu ay ku ogaan karaan xilli xilliga ka gaaban oo ka dhow dhacdooyinka dhacaya waa iminka 2016kii wixii dhacay oo dhan moogin inta badan waxay ku soo ururaysaa marka 2015kii dadkan la eedeynayo qaar badan baaba xilka laga qaaday maamulada magaalada dhagaxbuur jigjiga meelo kale laga hadlay oo xelo badan lagu soo eedeeyaa jira gobollada hogaamintii jirta talaabo laga qaadayba marka dee si aynu u noqonin wakhti dheer bal qaab kolle waa naloo soo gudbiyaa reportiga annaga laakiin xagga dabagalka iyo isku xidhnaanta muxuu ahaa waxoogaa annagana inaan oritorku nagu baraarujiyo kolba kolku baaro uu noo keenu yidhaa arrimahan ay hortaagan maxaad ka qabateen xildhibaanadan qaab mekanismo lagu ogeysiinayo tallaabooyinka la qaadayo on monthly basis haddii la karayo degmo heblaayo waxaasaa ka dhacay communication issue baa jiraan isleeyahay xaggeedan xogta xogtii lama hayo anagu waa qaar baan haynaa degmo heblaayo waxaasaa lagu sameeyey arrintaas laga qabtay ninka noocaha waa la qabtay lacagtaa laga soo celiyey tallaabadaasaa loo geeyey communicationka xildhibaanada in la siiyo waa muhiim waa ay la socdaan iyaguna dee kale iyadoo ururtay oo ururtay oo ururtay 2 sanaa inaan waxba la qaban baa loo qaadan karaa su-aalaha qaarku waxaa ku jira maxaa lacag la soo ururiyey maxaa la soo celiyey ayatiinka warbixintii xukuumadda ay ku jirtay shan iyo xafiiska cadaaladda ahaan yaa usoo dhigaan malaynaya shan iyo labaatan milyan lix labaatan milyan baa la yidhi marka la eego lacagta aan leenahay way naga maqan tahay waa wax aad u yar laakiin in wax la soo celinayo oo dad la qabanayo laga soo qaadayo way caddahay habay koobnaatee arrinta marka 2015ka waxyaalihii baartaanka hadda lagu soo dhigay waxaa jira go'aano siyaasadeed oo la qaatay hogaami fara badan oo ilaa heer deegaan ilaa heer degmaa oo tallaabo lagaga qaaday baa jira maadaama nidaamka ay garab mareen tuugnimo cadda laguma helin indication baa lagu helay in wax khaldan yihiin oo ah maxaad nidaamka u garab maraysaa marka iyada laftigeeda recommendationka auditka wuxuu yahay tallaabooyin administrative wax laga qaadayo waxaa si aan dib loogu noqon ilaantida ummadda in loo ilaaliya ujeeddadu weeye waxaa loo socdaa iyo tallaabooyin cad oo musuqa oo in maxkamad la geeyay u baahan marka kuwa noocaas ahaa wixii siyaasad u baahna tallaabo in laga qaado intii annagana soo gaadhay fulinta ahaan tallaabaan ka qaadnay liiskeeda oo diyaarsan iyo magacyada iyo degmooyinkii yihiin iyo ilaa heer deegaan meelaha tallaabooyinka laga qaaday ee tuhun ah nidaamkii la ydiin dhigay ee financial managementiga ahaa yaad garab marteen waa soo dhigaynaa yaa la yidhi aadna way u badan yihiin go'aamo sharci oo la qaatay baa jira dadyoo la xidhay baa jira fara badan tallaaba laga qaaday xukuumaddu intii xilka ay qabatay waxay xoogga saartay in institutioniska ama hay-adaha dowladda xoojinaya cadcadaanta iyo isla xisaabtanka la xoojiyo waxaa ugu horreeya golaha baarlamaanka golaha baarlamaanku maanta halkii uu ka yimid iyo maanta laydinka sheekayn maayo aan isleeyahay laakiin waa xaqiiqo horteenna taagan oo aan lagu murmi karaynin maanta dad horo xildhibaan ahaana way ku jiraan golaha in cadcadaanta iyo isla xisaabtanka hay-ad ahaan baarlamaanku ula xisaabtamayo xafiisyada iyo xukuumaddu uu meel wanaagsan marayo ma dhammaystirna sida si ka sii badan dhanka xogtoo kale in xogo badan xubnaha baarlamaanku ay helaan oo xogo fara badan xisaabtankooda wuxuu ku xidhnaanaya kolba xogtay hayaan oo guddiyadu si qoto dheer u shaqeeyaan waa loo baahan yahay laakiin taas murankaba jiraa isleeyahay waxyaalaha adduunka lagu qeexo transparency international hay-adda la yidhaahdo ee waddannada kala darajaysa ay ku qeexdo in dal ama deegaan waan u qaadan karnaa innaga arrinteenna uu yahay meel isa xisaabtan ka jiro iyo cadcadaan waxaa kow ka mid a madax bannaanida hay-adaha ay ka midka yihiin baarlamaanka hantidhowrka maxkamadda sare iyo saxaafadda afartaa institution dhulka ay ka madax bannaan yihiin waxaa aad u yar fursadda waxyaalaha kharriban ay ku qarsoomi karaan ama dhibaato ku iman karto innaga afarteennaba way dhammaystiran yihiin lama odhan karo laakiin waxaa xaqiiqaha baarlamaankan maanta hal su-aaloo ka mannuuca oo uuna soo dhigi karaynin ama fagaarahan ha noqdo ama fagaarka waxaa laga yaabaa fagaarayaashu inay kala raagayaan oo sanadkii laba maray yihiin taa inaan kolley hogaaminta baarlamaanka iyo waxaa laga wada hadlo oo xildhibaanadu arrimahan ururaya ee waqtiga waa la soo jeediyey maalin iyo laba iyo noqonaya sanadkii in fagaarayaal sidan ka ballaaran ay la abuuro misaaniyadeeda iyo waxeeda laga wada hadlo goluhu shaqeeyo arrintaasoo kale oo waqti dheer loo qaato
إن حل كيني سرقها أرنتا أنت دورك ملح بناني هاي وها وصار لقينا الدقمة يقبل يعيد ما هو بصير حفصي الله إنه أجانا حق بوله مال كهران تنو يسمى شرطه لكن ودو أقوان ما ينابسين هذا قلهم برلمان كده قال بدهم بنقليني هول كان فريدة لقب الله إنسنتيفية ده كواليدة شقابة بنقليني تاسو فوق خمسة يا شقابي سي مركز إنستيتيوشن هان أوري تركا حديث با يا لورد سيا ميزانية السنة كي هرة هي سنة كلا بدها با لو كردي كم في لا لكن كم ردوه هذه عبشة الشعب كأنه أيتهاي إن ومضى ديجان ك واحد رجادي ومسقي هاي هذا مسق الله تعالى مكوا وحكا أنت دوك مركو أيهم تدور كان حوتنا العقب بدن قلنا قوارب بدن يبنا عدو الشقالة أو أنقلنا لقالة كفلا عن سنادات كانت دور كلفت جودة مركو تاور تنسى لو فهمه كقولنا شيء حقي سنا سؤال مرت عن أين كتشر إنسان لو قادو قابس لكن كتشر كراي سوق كقولنا شيء شرو محكمة السرة بورت جد وان دقيسني لكن ما أنت هل كيس أو محكمة السرة إلى هاي وحن كيس كأقاد وياي وحاجه ارتاجن قالها فلنت أما كيس كواحد يدي قالها فلنت أسأل ليه يدي مشرو والله بناني تكبر مشرو دلكين يو ما له كلام خلاه وحن قبائل إن هرمودن ده بنقبانه فرجين الأنثى هاي ذا مارت عدالة هي محكمة قارها محكمة قولك واحد صلي الله بناني أس مرام كمشرو تاس بنا بمرك هالك عن كهذا الله waxaa lagu qancaa xaqiiqo ku saleysan la soo dhigo u qaata wax walba oo la soo jeediyay in maarta af mushaarnaba lagu baabiinayo waxa aan ka sheekeynayo hadii wax been ku jiro golaha way furantahay maalinka uu rabo inuu dib ugu soo noqdo marka waxa xoogga badan aan hadalkayga ma hayo waa xaqiiqada iyo runta hadduu qofku ka hadlo oo facts iyo data uu soo dhigo way adag tahay in la naqdiyo marka taas waxaan sileeyahay bal taana dhaxgowda sare wixii ka jiro haduu jiro oo wax banaani aan ahayn hal la sheego saxaafada cid maanta inta cid soo hadal qaado ama xafiis soo hadal qaado ama masiir dowlad soo hadal qaado gaar ahaan wax umada hantideeda iyo ku saabsan loo qabsanaya oo saxaafadii ma jirto waan ogtiin marka hadii intaas soo tiir oo nidaamka dawliga ee caadiga caalamiga ee la yaqaano lagu cabbiro عدانتي اسل حسابتنك سيدا انكرنا هاي إنا ان تلاور في عن حق اقادني وناجع ويعد هاي لكن انه انت هذا السبعيني هندنا قبل دلولوين باتيري كرا انت بو كتيري كرا قبل دلولوين بربرد بان هاي نظامية قارك الامي كانت صحينا بركة تاين سا لو قادة مهيم قميت من تيغا سا لولا صعدو حفيز كان وحنوبا لغادة ناينا نحوكينا انو سيو حفيز كما يحبناني سا الله حقيقينا ان كالين تكسار gudiyada ay xusayse baarlamaanku ay hawshan nalo ogaadaan waan soo jeedin lahaa